waxaan aad halkaan rabeen ugu hambalyeeyo dadka Puntland meel bay joogaan gudaha iyo dibadda. Bari gaar waxaan rabeen u diro ciidanka qaranka ee Puntland meel walba iyo har iyo habeenba u taagan nabadgelyada ka difaacidda Puntland cadowgeeda gudaha iyo dibadda labadaba. Sanad guurad dayosabnaad ee kasoo wareegta aasaaskii Puntland. Dowladda Puntland waxaa la aasaasay sanadkii 1998 markii ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay dalkuna uu dagaal la sokeeyay ka bixi waayay. Waxaa Soomaaliya si daran u saameeyay burbur, kala go iyo fowdo, waxaan la waayay oo meesha ka baxay hannaankii dowladnimo. Dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay waxay ummadda Soomaaliyeed ay badeen qax iyo barakac cadweyn, waxaana muuqatay rajo xumo ku aadan qarnimada Soomaaliya. Waxaa kale oo fashil ku dhammaaday shirar tobaneeyo gaadhaya oo loo qabtay dhinacyada siyaasadda iyo jamadihii xilligaasi ka jiray gudaha dalka Soomaaliya. Bulshada ku nool gobolladan ku midoobay Puntland waxay hindiseen isme hannaan maamul oo mideeya bulshada gobollada Nugaal, Sool, Sanaag, Mudug, Bari iyo degmada Buuhoodle. Horta markii uu dhacay dagaalkii sokeeye 1991, dadkii dhammaan ku abtirsan jiray gobollada Waqooyi Bari waxa ay yimaadeen gobolladaas waagi hore loo yaqaanay Gaarowa. Markii ay yimaadeen isla markiiba waxa ay bilaabeen inay wax ka bedelaan noloshii guud ahaadeen. Kadib markii ay wada tashiyo badan yeesheen isimada siyaasiyiinta, aqoonyahanada, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee ummadda ee ku nool gobollada ku midoobay Puntland, waxaa la go'aansaday in magaalada Garoowe lagu qabto shir loo wada dhan yahay, kaasi oo ujeedadiisu ahayd in lagu dhisto maamul. Ismihii maamulkan oo ay ka wada qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa doorka ugu weyn ka ciyaaray isimada reer Puntland oo dhexda u xidhay arrimo badan oo budig u ahaa aasaaskii dowladdan. Waxaana ka mid ahaa isu keenidda beelaha dhisay maamulkan iyo xitaa isku tanaasul lixdooda xilliyadii lagu guda jiray qadiyadaha xasaasiga ah amaba adag. Markii muddo ilaa 7 sano ah ay kasoo wareegtay xilliga dagaalka sokeeye dhacay, dadkii ay arki waayeen iyo dadiilo in dowlad Soomaaliyeed soo socoto ama dhalan rabto, waxaa dad badan aqoonyahana isweydiiyeen ma lagu sii jiri karaa muxuu ahaa qaabkan hadda oo Waqooyi maamulnimo ka dhisteen. Waxaan koonfurta nima yaraadeen anagaale baan waxaanu ugu niri taa rag wada hadalay aga dhulkan degaa wada hadalay baan waxaanu niri warinana waxaanu yeelaaleen qabiil bay unahay soo jideen oo egastaho la yaqaano harti ama daarood ahe inagulaan wax dhisano Puntland saasaa lagu aasaasay. Waxaa iyagana rool fiican lahaa oo muxuu ahaa kaalin fiican qaadan jiray ismada Puntland oo inta badan xallin jiray wixii khilaafiyo beelaha dhexdooda iyo bulshada ka dhexdhaca. Anagu markaa waxaan ka nimi meesha la yidhaahdo Hoole, gobolka Cayn baan ka nimi. 5 maalmood baa marka hore ee lasoo kacay, wala 5 maalmood baanu dadka ka soo horeen xiisaan u qabnay in midasha dowladda ka dhisato. Waxaan isku gudubnay inay imo isbeddelo. waxay ahayd dad niyadiisu mid kaliya tahay oo qabyaalad aan wadan oo dowlad kaliya oo u dhisto midaysan oo badda inay doonayaan inuu dhisto oo meel weyn ku gaaro oo dowladda Soomaaliyeena soo jiidaan, Soomaalinimada ilaaliyaan, Puntlandnimada ilaaliyaan. Maanta meesha Puntland marasa meel ka sii sarreysa oo fara badan ay gaadho ku talagalaybaha. Matala gobolka Nugaaleed hadda baarlamaanka Puntland wuu ugu yaryahay. Anigayga kari qaybo aanan islaanka kala tashan baan baxsha, dad baan ku qancunay. Waxaan wadnay in la helo shacaarkii Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliya iyo magacii Soomaaliya inuu soo noqdo. Himilooyinka Puntland loo aasaasay waxaa ka mid ahaa dhismaha maamulka howlgala xaqiijinta himilooyinka shacabka reer Puntland ee ku aadan arrimaha nabadgelyada, bulshada, dhaqaalaha iyo wixii la mid a. Dhaqangelinta barnaamij ku aadan dimuqraadiyeynta maamulka, ka howlgalka dib u heshiisiin qaran oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhana, baadigoobka qarnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyo hirgelinta hannaan federaal ah oo ay Soomaaliya ku dhaqanto Puntlandna ay qayb ka noqoto. axdiga ku meel gaarka Puntland waxaa loo diyaarshay kow waxaa la eegay
ama reference loo qaatay ama la arkay ama la eegay koow waa in soo horta inagu caqiidadeena waa islaam ama diinta islaamka inuu soo hor imanay labo waa in soo dhaqankeena iyo jiritaanka Puntland ama Soomaaliya uusan mid Soomaaliya Puntland ka takoorayo gaar isu taagaya oo aan Soomaalida kale shaqo ku lahayn uusan ahayn yahay mid furan saddex in midnimada Soomaaliyad la doono oo geed walbaba iyo albaabba loo garaaco afar in intii israaci karta haday gobollo kale xataa doonaan inay raacaan oo Puntland ku soo biiraan in albaabadu u furan yihiin oo yimaadaan shan in Soomaaliya wixii dhaxmara lagu xaliyo af ama carab ee aan gacan lagu xalin xadiga probi waxa sabaxa diyaariyay gudiga 13 qof ah 13 qof mid laha kamid aha hada xaafsado kala kamid aha gudigaas anuu gudigan kamid aha maxamed abshir walda kamid aha xubno badan oo kale ee gobolada ka socda ayaa kamid aha marka gud charter ku wuxuu mar walba aha ku meel gaar 3 sano ayuu aha ee waxyaabaha ugu muhiimsan oo runtii in la xuso mudan waxay ahayd charter kaas waxyaabii aan ku guuleysanay waxay ahayd in shanti gobol oo markaas ku midowday Puntland ee muxuu ahaayay mid walba gabar ay khasab ku noqoto gabadhaas oo waliba aan ahayn inay qabiil ka timaado markii dambaysay markii ergada la qaybsanahay qabiilad kala siiyay laakiin shantaas gabdhood waxay ahayd shan gabdhood oo ah in khasab ay tahay in ay ka yimaadaan wayna ka yimaadeen oo anigu waxaan ka mid ahaa baarlamaanka ugu horeeyay oo shantaas gabdhood ay ku jiraan anigu gobolka mid uga ka socday shirarkii garowal ugu qabtay waxa ka soo baxay sanadkii 1998 dowladda Puntland taasi oo leh saddexda awoodood ee kala golaha wakiilada garsoorka iyo golaha xukuumadda way hormuud ka yihiin madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen shirkaas ayaa waxa la isla gartay in maamul la sameeyo ee marka maamulka waxa lagu saleeyay oo la yiraahdo laga dhigo shan gobol iyo deegaanka buu hoodlo marka gobol ahayn waxaa la sameeyay guddi loo oran jiray guddiga qabanqaabada oo ka koobnaa 13 qof oo anigu baan ka mid ahaa 13kaas qof waxaan diyaarinaynaa charterka kumeer gaarka ahaa ugu horeey oo Puntland aan yeelato dadka 13kan waxaa lagu soo xulay dhammaan goboladii markaas ku bahoobay inay Puntland wada sameystaan dad adigu 500 qof ku dhow u dhow ama 480 meelahaas ayaa garow isugu tagay ee markasta hoggaanka iyo dadka isucelintiisa iyo nidaamintiisa waxa waday bulsho weyntu haw dhamaato laakiin hoggaanka markasta waxa marka wax la sameysanayay wixii dadka isucelinayaan isu keenayaan odayaalka ama hoggaaminaya shirarka ismadii bayahay een hal eray oo runtii muhiim in la xuso ayaa jirtay waxay ahayd maadaama in doorashadanu ay ahayd doorasho xulasho ah oo aysan ahayn doorasho santuuq oo laga soo doortay dadka hal waxa jiray lagu wada heshiiyay oo gobolada dhan iyo dadka ismada iyo ay ku heshiiyeen waxyaabaha la yiraahdo gentlemen's agreement waxaas waxay ahayd waxa la yiri sideenu kala qaybsanaa maamulka waaweyn oo muxuu ahaayay dawladdu ka qayb galayso waxa la yiri caasimadda loo doorto meel gobolada u dhaxeysa way ka soo wada gaari karo sidaas ayaa waxa loo doortay inay caasimadda noqoto magaalada Garoowe caasimadda dawladda Puntland waxa shir dastuur iyo ergooyinku ay cod ugu qaadeen inay noqoto magaalada Garoowe oo ku taala bartamaha gobolada Midoobay iyadoo tartanka kaga guuleysatay magaalada Boosaaso shan bilood bay socotay doodda in la doodiyo sida wax dhaqanka loo wadaayo sida dowladda loo dhisayo sida dadka la isugu soo dhaweynayo sida dadka la isugu xidhayo ilaa shan bilood bay socotay arrintu shan bilood bay socotay markii aakhirkii dambe si kasta oo loo murmo iyo si kasta wax la isu tuso waxaa soo baxday in dowladda dhisto sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka waxaa loo doortay inuu ka yimaado sanaad madaxweynaha ku xigeenku inuu ka yimaado gobolada Sool madaxweynuhu inuu ka yimaado gobolladan kale ee Midug iyo Bar iyo uu ka yimaado gentlemen's agreement-kaas ujeedkiisa laga lahaa waxay ahayd wax wada qaybsi iyo wax wada wadaag laakiin haddii ay la gaari lahaa doorasho hal cod iyo hal qof ah gentlemen's agreement-kaas meesha waa ka bixi lahaa oo waxa la gaari lahaa yacni qof Sool ka yimaado ama sanaad ka yimaado inuu madaxweynaha xataa isku sharci karo xukuumadaha Soomaaliya dawladda Puntland waxa tii ugu horeysay madaxweyne ka noqday Ilaahay ha u naxariistee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo tartan la galay General Maxamed Abshir Muuse uuna ka guuleystay halka madaxweyne ku xigeena loo doortay Maxamed Cabdi Xaashi
ergadiina waxa lagu casumay gobolo gobolo ayaa lagu casumay dadkii deegaankaas ka mid ahaa oo dhan ergadii markay isku timidna waxa la doortay shirgudoon shirgudoonkaas oo isaguna ka koobnaa xubnaha goboladaas waxa la doortay xoghayn oo markaa saxan ka mid ah xoghayntii maxuu ahaa shirka ee qaban qaabadiisa ee hoggaaminaysay kadibna waxa la dhisay maxuu ahaa madaxweynihii iyo madaxweynaha ku xigeenkii iyo baarlamaankii iyo guddoomiyihii dawladdu iska waayay karto haddii ay leedahay ee kaliya ay ku shaqeyso oo ay sato oo markaa dalku ay wax u qaato kuwa daacadda waxaan ka ahaa xubnihii bixiyey codka baan ka mid ahaa oo ka codeeyey hoolka maalinta la bixinayay dadku isagoo maamula u jidbaysan iyo maamul u jidbaysan iyo wax la dhisto ee ficilkaasi la ku jiray halkaa waxaa laga ka abuurmay sida la og yahay maamul wanaagsan oo wadani ah oo magac iyo maamuusba meesha uu ka soo baxay caalamkuna waa aqoonsaday oo maamulkii ugu horreeyey oo aan soomaali ka go-in oo soomaali u dhawaaqay oo yidhi soomaali baanu doonaynaa ayuu ahaa sida loog yahay wax badan baa shirar soomaaliyeed lagu qabtay garowga waa loog yahay ragta shaday cil waa tooli karaa taa ka labadeed dadku rabitaan baa jiray bulshadaa rabtay maaha siyaasiyiin laakiin waxa wax samaysanayay oo rabitaanku ku jiro xoog ku lahaa bulshaday ahayd bulshadaana soo abaabushay shantaa gobol iyo deegaanka buu hoodle in garowo la isugu yimaado in halkaa shir lagu falanqeeyo in dowlad halkaa maamul lagu dhisto marba marxalad bay maraysay markii hore kongareeskaasu ahaa dadweynaha gobollada laga soo xulay markii xigtay wuxuu ahaa guddi baa la saaray shirka hogaamiya oo islaam maxamed jeermaanka ah markii xigay waxaa la doortay oo kongareeskii lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aan baarlamaan iyo dowlad markaa lahayn markaa kabacdi waxaa la magacaabay guddiga ansixinta xubnaha baarlamaanka iyo xalinta khilaafaadka oo ilaahay u naxariiste muuse islaam faarax baa jeermanka ah dabadeed baarlamaankii baa la qaybsaday waanu isla gaadhay in badan la dhiso waa la isla gaadhay in la dhiso dhismihii waxaanu soo saaray cabdillaahi yuusuf iyo maxamed cabdixaash doorashadaasi xilalka madaxtinimo kadib deegaanadan waxaa ka hanaqaaday dibna looga dareemay faa'iidada haykalka dowladnimo waa igu horeyso midnimada iyo nabadgelyada waxaa la dhisay qaybo kala duwan oo ciidamaa xilli kastana ka howlgeli kara marxaladaha nabadgelyada gudaha iyo tan difaaca cadowga dibadda ciidamada puntland oo anshaxahaan iyo shaqada ay bulshada u hayaan waxay tahay mid ay ku qanacsan yihiin guud ahaan ummadda reer puntland 1998 ilaa xilligana marba mar ka dambaysa horumar ayay sii gaarayaan puntland waxaa soo maray 4 baarlamaan oo uu ku jiro kan xilligan shaqeeya waa matalayaasha shacabka guud ee puntland waxaan laga soo doortaa dhammaan degmooyinka iyo gobollada puntland golaha wakiiladu waa hay-adda sharci dejinta ee dowladda puntland howlaheeda ugu muhiimsan si waafaqsan dastuurkana ay u gutaan waxaa ka mid a xasanad siinta ama diidida dhammaan xubnaha golaha xukuumadda xeerarka iyo go-aamada iyo la xisaabtanka hay-adaha kala duwan ee dowladda puntland inaynu kalfadhigii 5-aad dhammaysanno inagoo fulinayna waajibaadkii shacabku inoo igmaday oo dastuuriga ahaa waxaa sidoo kale horumar ballaaran uu ku yimid dhanka arrimaha bulshada sida waxbarashada caafimaadka iyo wixii la mid a waxaa ilaa xilligan horumar laga sameeyey dhanka tacliinta sare iyadoo dowladihii puntland soo maray 1998 ilaa hadda ardayda iyo daayarta loo raadiyo deeqo waxbarasho oo dibadda iyo dalkaba isugu jira sida la ogyahay markii dowladdii dhexe ee soomaaliya ay burburday dadka shahaada jaamacadeed haystaa badankooda waxay ku urursanaayeen ee caasimadda xamar ee haddii burburkii uu dhacayna dadkii shahaadada jaamacadeed haystay ee badankoodii waxay ahaayeen dadkii dibadda u kaxay oo waddanka ka baxay xataa kuwii gobollada joogay
in badan oo ka mid ah dadkii waddanka ka tagay oo ka haajiray ayay ahaayeen waddamada dibadda aaday si ay shaqo u doontaan. Arrintaasi waxay keentay ugu horreyn inay waddanka aad ugu yaraadaan aqoonyahanadii heerka jaamacadeed gaarsiisnaa. 1988 markii la aasaasay dowladda Puntland ee dibadda loo taagay Agoosto 1-deedii, waxaan ahaa arday dhiganayay dugsiga sare. Marka waxaan ahaa galaaska form 3-gaan ahaa, hal galaas baa iga harsanaa inaan qalin jibiyo. Waxaan ahayn ardaydii ugu horreysay oo deeq scholarship hesha oo 10 arday ah, 9 wiil iyo hal gabar baan ahayn. Waxaan ahaa ardaydii ugu horreysay oo Puntland arday ahaan u qalin jibisay kadib burburkii baan ahayn. 10-kayga arday baa la qaaday. Waxaan ka wada dhoofnay anagoo isku team ah airport-ka Boosaasan ka dhoofnay. Waxaan tagnay dalka Suudaan. Haddii meel zero aba laga soo bilaabay oo waxaan xusuusnahay dhowr iyo 90-kii hadii la yiraahdo magaaladan Garoowe ha laga raadiyo wax shahaado jaamacadeed haysta dad fara ku tiri sabay ahaayeen oo kulligoodba hadii la ururiyo 10 qof aan gaari karin oo inta badankooda weli markaa laftigeeda waddanka ka socday. Maantana Ilaahay mahadiis jaamacadaha waxaa ka soo baxay 100 oo jaamacadda Bariga Afrika kaliya ah ilaa 5,000 oo jaamici ayaa ka qalin jibiyay heerka koowaad ee digriiga ka qaatay. Jaamacadaha kale sidaas oo kale iyagana dad fiican ayaa ka soo baxay. Sidoo kale dadkii ka soo qalin jibiyay jaamacadaha gudaha ama jaamacadaha Puntland ilaa waxay gaareen heer PhD ayay qaarkood soo qaatay. Dadka master degree-ga soo qaatay aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Markii hore dibadda ayaa loo aadi jiray, laakiin maanta Ilaahay mahadiis jaamacadaha gudaha ayaa ilaa iyo heer master degree iyagu furay oo hadda wada. Dowladda Puntland waxay fursado siisay dhalinyarada oo ay u dirtay deeqo waxbarasho dibadda si ay dhanka kale u noqoto dhiirigelin iyo in aqoontii ay dalka dib ugu soo laabatay. waxaan arrintaasi ay muujisay in Puntland ay qaan gaadhay maadaama dhistaankii arday badan oo dhiganaysay dugsiyada dhexe iyo sare ay maanta qaateen badankoodu shahaadada masterka, halka qaarna ay ku guda jiraan diyaarinta PhD. agaasimaha waaxda mashaariicda iyo tababarada iyo dugsiyada farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashadan ahaa, runtii waqti fiican baan la soo qaatay. Wax fiican oo waxbarashada ka hirgalayna waxaan ka ahaa, qayb baan ka ahaa. Kadib dowladda cusub ee madaxweyne Cabdulla Cali Gaasu madaxda ka yahay ayaa waxaa promotion loo sameeyay aniga iyo agaasimo kale, markaa agaasimo waaxeed ahaa iyo agaasimo cusub markaa la magacaabay. Anagu markaa waxaan laga agaasimo oo promotion loo sameeyay oo muxuu ahaa agaasimo waaxeednimada kor looga soo qaaday, maadaama balanqaadka dowladda ay ahayd in madaxweynuhu uu dhiirigelin doono dhalinyarada. Waxaana loo qaaday laba agaasimo guud baan la ka dhigay, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha laga dhigay. Haddana isla muddo dhow 8 bilood ka bacdi haddana waxaa lay wareejiyay wasaarad kale oo markaas wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ah, oo markaas dowladdu madaxweynuhu u arkayay inay u baahnayd in la geliyo dhiig cusub iyo dardar cusub in la geliyo. Dhismihii dowladda Puntland faa'iidada ka dhalatay kuma koobnaan oo keliya bulshada dhisatay, ee waxay wada gaadhay inta badan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo cararay gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ka lug bixi waayay dagaalo daba dheeraaday oo deegaanadaasi ka dhacay. Puntland iyo shacabkeeduna umaysan kala harin soo dhaweyntooda, iyadoo la tusay inay isku mid yihiin deegaanada ay ka soo qaxeen iyo Puntland oo ay u soo carareen. aniga waxaan maleynayaa 17 sano ayaan joogaa ilaa intaas waxaan ka dhaxalnay horta sidii ahaan dibjajiin wax la yiraahdo oo macnaha soo dhaweyn oo wanaagsan waan ka dhaxalnay. Mada labaadna waxaan ka dhaxalnay waxa la yiraahdo macnaha xagga abniga xaggoodna waan abni fiican waan helnay. waxaan maleynayaa in waddankeenii hooyo waxaan October kacanay burbur iyo macnaha iyo dhibaato, marka halkaan imaanina macnaha gacan fiican baan ugu soo dhaweeyey. Puntland waxay kaloo doorka ugu weyn ka qaadatay dhismihii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo 2004 lagu dhisay Kiiniya Soomaaliduna ay ku guddoonsatay dowlad ku shaqeysa hannaanka federaalka. 2004 madaxweynihii dowladda Puntland ee xilligaasi Mudane Cabdillaahi Yuusuf Axmed Ilaahay uu naxariistay waxaa loo doortay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo xilka madaxweynaha loo dhaariyey Maxamed Cabdi Xaashi, halka madaxweyne ku-xigeenna uu noqday Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, iyagoo xilkaasna hayay muddo kooban oo 6 bilood ah. 8 Janaayo 2005 waxaa xilka madaxweynaha Puntland loo doortay Mudane Maxamuud Muuse Xiisi, halka madaxweyne ku-xigeenna loo doortay Ilaahay uu naxariistay Xasan Daahir Maxamuud.
doorashadan oo si dimuqraadi ah u qabsoontay ayaa muujisay biseylka siyaasadeed ee bulshada reer Puntland halka beesha caalamkuna ay tustay horumarka laga sameeyay dhanka siyaasadda iyo dimuqraadiyadda afar sano ay xilka hayeen maxamuud muuse xirsi oo madaxweyne ahaa iyo madaxweyne ku xigeenkiisii ilaa uu naxariistay xasan daahir maxamuud 8 Janaayo 2009 waxaa xilka madaxweynaha ay baarlamaanka dowladda Puntland u doorteen cabdiraxmaan sheekh maxamed faroole halka madaxweyne ku xigeenna loo doortay jeneraal cabdisamed cali shire markan Puntland way hana qaaday in ka badan 10 sano ayayna jirtay waxyaabaha la taaban karo ee qabsomay waxaa ka mid ahaa dhameystirka dastuurka cusub ee Puntland xoojinta xiriirka caalamiga ah ee u dhexeeya dowladda Puntland iyo beesha caalamka samaynta calan astaan iyo hees u gaar ah dowladda Puntland taasoo dastuurka federaalka iyo Puntland uu dhigayo hanaanka federaalkuna uu qabo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynaha dowladda Puntland ayaa loo doortay 8 Janaayo 2014 halka madaxweyne ku xigeenna loo doortay injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Haaji Cumar Camey Faisal Wasaare ayuu madaxweynaha xilligan talada Puntland haya uu ka soo noqday Soomaaliya waxaan lagu xasuustaa doorkii uu ku lahaa in Soomaaliya ka baxdo ku meel gaadnimada muddadii ay jirtay xukuumadda Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu hoggaaminayo horumar la taaban karo ayuu ka qabtay qaarna way socdaan tayeynta ciidamada kala duwan ee Puntland dhisidda iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka dekedaha airportyada iyo arrimo kale muddada xilhaynta dowladda xilligan waxay ku eegtahay sanadda 2019 laba sano wax ka yar ayay jirtaa waxaana umadda reer Puntland ay uga fadhiyaan waxqabad dhinacyo badan leh inay dalka gaarsiiyaan 17 sano kadib Puntland halkee u socotaa maxaas laga bartay muddadii ka soo wareegtay markii la aasaasay ee sanadkii 1998 iyo xilligan hore loo qaadi karaa markay noqoto dhanka siyaasadda dhaqaalaha ammaanka iyo horumarka guud ee Puntland runta haraba aada inaan ugu mahadnaqo aasaasayaashii Puntland oo runtii waqti munaasib ah u istaagay juhd bay badan geliyey in badan oo kamid Allah naxariisto maanta way naga hooseeyaan ku dadaalay in dalkani uu nabad helo inuu maamul helo iyadoo dowladnimada Soomaaliyeed ay duntay rajada Soomaaliyeed inay dowladnimo heshaan ay aada u liidatay waqtigaas munaasabka ayay istaageen u guntadeen u qumeen in ay dadka isu keenaan mideeyaan dowladna u dhisaan xaalad adag bay ku abuureen dhib badan bay ka soo mareen dhaqaale aysan jirinin nabaddu aysan wanaagsanayn laakiin ilaahay mahadiyo 17 sano ka bacdi maanta Puntland waa dowlad jirta waa dowlad gaamurtay ciidan bay leedahay nidaam bay leedahay baarlamaan bay leedahay dowlad taamay leedahay horumar la taaban karo ayaa lagu tallaabsaday 17 sano meel fiican ayayna maanta maraysaa meel fiicanna way u socotaa waan rajaynayaa in 17 sano ka bacdi wejiga hadda ay leedahay weji boqolkiiba boqol ka duwan ku wanaagsanna ay yeelan doonto dowladnimadeedina ay sii bulaalayso sida gaamureyso horumar wanaagsan la taaban karo gaari doonto in badan oo ka mid ah dadka reer Puntland waxay ku celcelinayaan 17 sano inaan lagu guuleysan hirgelinta nidaamka asxaabta badan si Puntland ay u gaadho in dadweynuhu ay soo doortaan cidda ay doonayaan waxaa loogu talagalay marka charter-ka uu dhamaaday waxaa bilowday muxuu ahaa dastuurkii waxaa la qoray rasmiga ahaa oo Puntland dastuurkaas oo ahaa 5 sanadood asaguna ahaa 5 sanadood waxaa loogu talagalay in lagu diyaariyo waxaa lagu dhameystiray barnaamijka dimuqraadiyeynta oo Puntland ay gaarto in cod iyo hal qof ay noqoto taas oo laga gaabiyay ilaa ay maanta 17 sano la joogo marka taas weeyaan waxyaabaha dhiman laakiin dhinaca kale hadda fiirsid horumarku waa ballaartay muxuu ahaa dhinacyada shaqadu waa ballaarteen dhinacyada ka qaybgalka bulshada iyo siyaasadu waa ballaarteen madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa carabka ku adkeeyay in xukuumadiisu ay tahay tii rumayn lahayd riyadii shacabka Puntland waa la socota waa sax weeye waxaan dhihi dowladda Puntland Cabdiweli hoggaaminayo guusheeda iyo guddarada waxay ku xiran tahay sida nidaamka loogu hirgeliyay xisaabta badan Puntland
كنا سجال بقول يا سجال تونك بشر جنوري نضطر أو أهل حلقف إن شاء الله ولا سعتنا هذا وحنو جد بيني قلها وزير ذو أي باسكريين شرعي دور شوينك حرك دور شوينك برمان كمثل أي لوجد بي سنوا أنسحيه وهاكو حاجة وحوي جد يقدر شو الله بقعابه كبعدين برنامج يوسف عنو برودو لكن وحياة بدنا بنلقى وحرنتها أي هذا أساسه أي هذا وضنا أو أه إن لديسو قلها الدجانة ده يبلدان أردن هالك سنة حقا عن شوقنا كل دوار لباتن degmo ayaanu waxan ka soo binay gola deegan inta yartaa hartayna in la dhameystiro sababtoo ah way wax u baahanahay markii hore councilski ama gola deegan kuu dhisan yahay si marka hawshi ay iyagu ay u fuliyaan ahay horumarka dimuqraadiyadda ee Puntland. Todobiyo tobankii sano ee Puntland ay jirtay waxay dadku dareemeen dowladnimada waxana bilowday horumar nacyo badan leh waxa mar qura isbeddel xoogan uu ka muuqday magaalooyinka Puntland waxa samaysmay ganacsi ballaaran oo adeegiisu ku xiran yahay wadamada Aasiya sida Carabta Indhayarta ilaa wadamada Yurub waxa dalka ka abuurmay shirkado ganacsi oo qayb ka qaatay dhaqaalaha dalka qurbajoog badanna dalka ayaa dib ugu soo noqdeen kuwaasi oo sameeyay maalgash nacyo badan leh marka dhaqaalaha aad buu dhaqaaluhu day waxay ahaayeen waa la shaqeynayo dhaqaaluhu waa wajir laakiin dhaqaalaha sida hadda habaysan ma jirin aad buu hooseeyay waagaas marka hadda loo barbar dhigo 17 sano ka bacdi iyadoo koor dhistaankii dawladda Puntland aysan ka jirin deegaanada Puntland beero ay ka baxaan dalag badan ayaa shacabka reer Puntland waxay gobolada dalka ka hirgeliyeen beero kala duwan kuwaas oo xitaa ay ka baxeen muuska cambaha iyo sinta oo dad badan ay aaminsanaayeen kuwa aan ka bixi karin mandaqada Puntland khudaarta kala duwan ee sahlan iyada warkeeda badaa shacabka la fahantoodu waxay sameeyeen isku tashi iyagoo dareensan in isku tashiga dadweynuhu uu sameyn karo horumar ballaaran waxaana tijaabooyin badan oo ay sameeyeen dadweynaha oo kaashanaya dowladooda ay hirgeliyeen mashaariic ballaaran sida dhisidda buundooyinka waaweyn iyo hirgelinta mashaariic kale oo waxtar leh dadkuna ay ka heleen fursado shaqo.